Assalamualaikum. Jazakallahu khair. Waa Abdullahi Nuno. Beertan ayuu iska leeyahay runtii. Waa beerta aanu rabno in aanu ku sameyno barnaamijkeenii shaqeyso saxaadeena. Xaggaas oo isku wareysaneyna halkaanu nagu soo dhaweeyey. يا مرحبا بالأحباب وأهلا يا من نشتاق لرؤياكم دوما في العين السلام في القلب كلام في دولته وحي كهر مرين وبيرها إيو ورشدها إيو حولها وحن آدي أضليابا إن نلكيني أوسدا أقيمي بدنيه كو inuu sidan u ballaaran yahay webigii halkan ayuu marayaa isagiyo macdintiisii badday ku shubayaan dhallinyaradeennina runtii jaamacaday ka soo baxay shaqay laayihiin maxaa inaga dhallinyaro badan teenage 15 ilaa iyo 30 jir maanta waxay hayaan male shaqay laayihiin gudihay iska fadhiyaan golayaashii makhaayadahay ka shaqeeya waxay camal hayaan malaha beerahaynina waa dayacan yihiin webigeennii wuu dayacan yahay ilaahay baqa dhallintu waa dhallintiini dhallinyarada xooggooda inay ku shaqaystaan bay doonayaane war ha la dhiiri geliyo dholal ha la siiyo webigaagaaawaa barnaamijkeennii shaqayso ha shaxaadine يا مرحبا بالأحباب وأهلا يا من نشتاق لرؤياكم دوما في العين السلام في القلب كلام بنوركم تحل الأيام يا عيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صومالي أديت بنادي السلام يا أنت وداركتان يا مبديدة ويا مبدي عادي قاهي barnaamijkii shaqayso ha shaxaadine waxaanu joognaa waa duleedka magaalada Garissa Cabdullaahi Nuno waa beertiisii beertanaad arkaysid waa runtii beer uu xoog iyo xoolo iyo waqti uu ku bixiyey weeyaan mar walba waxaan yidhaahdaa dhallinteenna Soomaaliyeed ee faraha badan Allah ha dhowre mustaqbal wanaagsanna Allah ha u yeele haddii qali wax ku waayeen ilaahay wuxuu ugu bedelay xoog qurux ayuu siiyey iyo caafimaad mar haddii xoog dhallinyaroy idinkaa idan la hadlayaa haddii xoog iyo xoolo iyo waqti lidin soo geliyey haddaad qalinkii wax ku weydeen xooggiina wax kuma aydan weeyin bun haddii la waayo maxaa la yidhi bedelkiisaa la helaa qalinkana waxaa ka horreeyey xoogga iyo muruqa ka horreeyey xabiibkeena sal allahu calayhi wasalam waxaad garanaysaan 8 jir buu ahaa isagoonan haba yaraatee qalin aqoonin qalin iyo wax la qoro aanay soo degin ayuu muruqiisa maali jiray duleedka magaalada maka ayuu ari ku raaci jiray oo uu reer ku biili jiray waa 8 jir ogow ilmihii abaa aalib ayuu ku biili jiray jiray 12 sano markii uu jiray qalin maanu jirin xooggiisa ganacsi ayuu samayn jiray waa tuu busra iyo dhulkaa uu aadi jiray haa marka maanta ilaahay wuxuu ina siiyey webi aad u ballaaran biyo badan macdan badan dhul ballaaran ayuu ina siiyey waxaan ku dhiirigelinayaa mas-uuliyiinta gobolladan North Eastern iyo Soomaaliya waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa war dhallintan waa dhallintiini dhulku waa dhulkiini dowladaha waxay ku hormaraan waa marka iyo warshadaha iyo beeraha iyo xoolaha intuu waynu leenahay Tana River webigeena arkaysaane Tana River North Eastern iyo kuwa Soomaaliya Juba iyo Shabeelle dhammaantood waxay ku shubaan badda ayay gashi ku shubaan aaga biyaheedii siday u khasaaraan aaga ilaah baan ku dhaariyey boqolaalka kuwa dhallinyaro waxaa loo baahnaa inay xooggooda halka geliyaan
ها قدارته وبيضا كبها وبيان تانا ربا قدارته لقى بيرو مراها لقى بيرو وحال ربي لا ايوك اسمائي اللي جي يلدوني كاد كدي مركي نوزيستان ودنا يكدرقان نالي يرضا حوكي نمارا يا مرحبا بالأحباب وأهلا يا من مشتاق لرؤياكم دوما في العين سلام في القلب كلام بنوركم تحلو الأيام يا عيني بنوركم تحلو الأيام.